batda soomalia waa mid mudo badan soo socotay mana filao in maic ble jiro o aan dhigi karno waaa lagu xalin karaa qodobo kooban mudo dheer aya soo socota sidadaradee waaamala inutaalo dhammaan ganacsato siyaaiyin iy qof kasta oo danayno arimaha somalia wan wada socnaa arimaha soomalia waxay u baahanyihiin runtii wayaa badan kan qbrad ahaan dadka qurbaha degan adiguba ka tirsantaha yurub dba strlia ka timid ganacsitna waa tihin marka qeyb intee la eg ayaad ka aada kati is ledin dhinaca aalada o kale ganacsatada kala duwan e soomaalia ha ahadeen kuwa isgaadsiinta xawaaladaha ama gadiidka dowr badan ayay ka qaadan karaan aniga si gaara waaa uxiiseynaya hadii aan usoo noqdo waxyaabaha ka socda waa fahmi karna somalia waa dal dagaal uka socdo ivil wor ka socdo ganacsiga wu ku fiican ah meel nabad a ka jirto laiin macnaheeda maaha haduu dagaal jiro in ganacsi usan jirin waa la socnaa isgaarsiinta somalia waay kamid tahay dalalka ugu fiican dhinaca isgaadsiinka sidaasoo kale soomaaliya waxaa ka jira dadka ganacsada gaadiidka cirka iyo dhulkaba xawaladana waxay kamid yihiin dadka howlaha muhiimka ah u hayo dalkaas nasiib daro dagaalka faraha badan uu ka socdo wa gartay axmed ma jiraan dadka mashaaruuca aad ugu tala gasheen dadka urbaha degan ama dadka gudaha deganba dhinaca awaaladaha aad ugu talagasheen o ad mbulshada aad ka kaalmasaa maaa amihadaa tusaal soo aato waxaa jiri kara dhinacyo fara badan oo ganacsada soomaalia ay ka qaadan karaan horumarinta bulshada soomaaliyeed gaar ahaan kuwa qurbaha ku nool wayo gudaha dagaal ayaa ka socdo lakin waxaan ognahay dad fara badan oo soomaaliyeed ina usoo qaxeen dibada tusaale hadan kuusoo qaado shirkada xawaalada ee bacal sanadkii hore waxay sameysay barnaamij ku saabsan tartanka qoraalka ritin comptitin oo si gaara loogu qabtay dalka australia qeyb kamid ahna lagu qabtay dalka ingiriiska sanadkan shirkada xawaalad e akal waxay hadana bilaabeysaa ritincomttujeedada ka dambeysa maaha keliya Uh, in uh, ardayda uh, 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 ay tusaan waxa uh, ay okay. samayn karaan marka ay timaado dhinaca qoraalka waxaa ka dambeeya in ardayda soomaaliyeed gaar ahaan kuwa qurbaha joogo ay kaalin ka qaataan cabirkooda fahamkooda iyo waxyaabaha ay su-aalahaas soo bandhigayaan bishan aril ee bilaabanasa isbuuca soo socda xawaalada bakaal waxay soo bandhigaysaa marlabaad writing competition oo dadka raba gaar ahaan ardayda dugsiyada sarei jaamacadaha ay ka arki karaan websiteka shirkadda ww bcal com waad no she <deveckual> bdais iaahamid waa ia

xiriirka ay l leeyihiin arimaha soomalia iyo haday fahmi karaan wayaabha aar maah sa log talgalay in lagu daaliy ofka lw a jedada kadambese a taha tacbirka i qoraalka ofka dugsiga sare dhiganao iy ardada jaada dhia o a da somalig l raahin rl w lg hel karaa websik al ayb waa jira cadnao dal walba waxaa looga baahan yahay shuruudaha looga baahan yahay iyo habka looga baahan yahay inay usoo gudbiyaan wakhtiga loo bahan yahay in lasoo gudbiyo iyo wakhtiga logu dhawaaqayo atijaaarta ugu dambeyntii adigoo soo koobaya barnaamijka walowba aad safar noogu timid oo dalka maraykankada adnala joogtid xawaaladan bakaal bal dadka waxaan filaya in ay mataqa xawaalad badanna ay jiraan xawaaladan markaa ka waran

ganacsatada ay qeyb ka qaadan karaan horumarinta bulshada soomaalida kuwa gudaha kuwa qurbada laki waaa rabnaa toxm in shirkadaha kale a ka qeyb aataan in dadka daneynayo horumarka dalinyarada somaliye gaar ahaan ina ka qeyb aataan naga wa laga ab inaa ursad badan soo helna somali wabarasho fri wayaab nocaaso kale akin inkastoo dadkan dibada wa ku baranayo a maanta yihiin dad maran am gri m rlam r lai hada waaa rabnaa in ganacsatadaay ka fekeraan sidee dhalinyaradaas gaaaaa ubadkaa dibad kudhasha oo wali raad kule soomalia loo xusuusin lahaa loo daransiin lahaa nooca doont hanoto in iran naam nooca a kuw kale qofkasta ku fkri karogaada gaatsabba ganasatleaga yab ganasat i awood uleeyihiin in gaa